Baarlamaanka dowlad-deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta bedelay calankii dowlad-deegaankaasi. Baarlamaanka oo saaka subaxnimadii yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa waxa ay doorteen afhayeenka baarlamaanka kaasoo loo doortay Maxamed Aadan Ugaas. Baarlamaanka oo saaka subaxnimadii yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa waxa ay doorteen afhayeenka baarlamaanka kaasoo loo doortay Cali Maxamed Aadan Ugaas. Cabdullaahi Siciid Cumar ayaa isna sidoo kale loo doortay gudoomiyaha maxkamadda guud. Xubnaha baarlamaanku waxa ay saaka sidoo kale ansixiyeen in magaca dowlad-deegaanka uu noqdo dowlad-deegaanka Soomaalida lagana saaro Itoobiya. Baarlamaanka ayaa ansixiyay go'aamo masiiriya kuwaasoo la hadalhayay tan iyo markii la magacaabay madaxweynaha cusub Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. waxa kale oo ay baarlamaanku saaka isku raaceen in la bedelo calanka dowlad-deegaankaas. calankaasoo noqonaya mid xagga dambe ku leh xidig cad oo shan gees leh isla markaana ku dhex jirta midabka buluugga. kalfadhigii aan caadiga ahayn ee saaka ay yeesheen baarlamaanka dowlad-deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyay qodobada iyo qodobo kale oo dhowra. Siciid, Axmed, tamreyse, warka telefishanka caalamiga ah ee Star.